adduunyaduba wax yar joogta qarax ay qabato tukanraq horta qarax bay noqotay. qaraxaasi wuxuu keenay in maanta cir iyo dhul weerar laga yahay aagga puntland oo dhan kii caruur joogay iyo kii kaleba dadkiina ka carooday. dhulbahantihii laftiisa iska nablaa oo isaguna meelihiisa iska joogay kacay. meeshan dowlad federaala iyo soomaaliya la sheegayo oo le federaal baa lala dirinaya maxkama maqlayna federaal hala kama joogo. farmaajo ayaanuu yimi tegiye horena madaxweynaashi wau iman jireenoo waxaa yimi xasan sheikh baa yimi, waxaa yimi sheikh shariif baa yimi, bare maysterkii muxuu ahaa cabdi rashiid baa joogay, weliba kuwaa labaatan casho ama shan iyo toban casho sida cabdi rashiid iyo joogay baa jireen. waxaa yimi saacid, waa iman jirtay muxuu ahaay puntland, waa iman jiray federaal, waana federaalkana waa la ogyahay oo wax caddaana weeye puntland baa asaasay waa ku jirtaa oo ka ahayd maaragtay garwadeen dabadeedna sidaa tan ee lagu yimaado lama odhan karo. farmaajo imaantiisii baa sababay wax lagu qaadan karo ma aha, caqliga geli kara ma aha. maalintii halka farmaajo yimi waa isku soo beegmay, ha la soo qabto iyo nolosha lagu keeno, waan annagu ninkaasi xamar buu jiraa, federaalna ciidan isugu jira iyo hadda awood isugu jirta oo ay ku wada howlgalaan inayn jirin waa la ogyahay. waxaan u qaadannay in loo arko in puntland haddii bar awal ay qaadatay somaliland oo aanu iska daynay barba maaha kulligeed, tukanraga baa ka dhimanayd, wax kaloo ka dhimanaa ma jirin. tukanraga kontrool bay ahayd, kontrool kasama kasamkana dhibba maahayn oo labada garba kontrool isu socodka ogol oo la kontaroolayo ayuu ahay mid weerara maaha, ciidana meesha ma joogo. saaka haddii tukanraga la qabsaday oo hadallale laga daba keenay oo raggii horgalka ahaa ordayaan nimanka dhulbahante oo horgalka iyo oo akhlis madax u yahay oo in cali koori ku jiro oo ragga halkaa maraya oo baashiga banaan ku jira hadalladay kicinayaan, hadallo somalilan waxu taraya maaha, ciidanna uma noqonayaan sidna inay ku kiciyaan. somalilandna laysku galgaso waxa weeye maanta waxay taagan tahay arrintaasi arrin dadkii u dhan yahay oo dagaal taagan yahay. anugu maalinta hore aan hadlay waxaan ku idhi nimankaas ayaan eedeeyey horgalkaa oo wada oo hal la qabsado leh oo qaarkood leeyihiin garowe garowe ay dhannoo garowe iyo tukanraq annaga waxba looma kala duwanin. garowe la qabsay haddii tukanraq la yimid ama waa la qabsanaya ama danbaaba waa loo soo jeeday. annagu maanta ciidankaanu hayno iyo dalkaan hayno faraan ka qaadayna waa kicinayna galaan leena wax iska ceshaan leena wax kaloo noo furan oo waanwaana haddii la waayo oo ay hadda lagu kala noqon laascaanaa hadda la ogolaynba qabsashada ay haysato muxuu ahaaye somalila haysato saaka lama ogola oo saaka lama ogola muxuu ahaaye aynaba oo lama ogola meesha la yidhaahdo aynaba iskaas hadday rabaan lama ogola xudur beeladi muxuu ahaa taleex iyo xudun iyo buuhoolle midna lama ogola. midda kale cali khaliif iyo ina koore iyo baashe iyo nimanka halkaa iska farfadhiya oo hadba garu duulaya oo marna xamar ra-iisul wasaare cali khaliif ka noqonayo, marna ka doonayo ra-iisul baarlamaan, marna raadsanayo khaatmo dhisanayo, marna somalilan waa lamaba haddana wuxuu yidhahdaa lamaba heshiine waa wadahadal baa noo bilaaban oo walaala hadaadan la heshiin oo xataa somalilan weli ma aha isagaa afkiisa ka qarsan wadahadal baa noo socdo leeyahay. ma wadahadalku nagu laynaya annaga weeye waa wada hadlayna xataa hadduu leeshay waxbay ahaan lahay hadday wax isku ogaadaan waxbay ahaan lahay. dowladda kuma jiro, xisbiyadana kuma jiro shaqaynaya, looma ogola. waa siduu awalba uga tegay. awalba wuxuu ku bilaabay burco oo wax ka soo raadsaday oo isagaa saexay isaga iyo rag kale isagaa hogaaminayay
وبوه بوري مبو كسر بلاوي وكوي وكتجي وحمل بوتجي ومدح كان راضي وهدنا متكل كدوني وكوي وهدنا وحو تجي هرجيسة ده كل دبج شوقة على الخليج أنا ومن ملايين المرة إن الساق دبج لي على الخليج مرة ما راح يكون تجي ومسكح وكوه جالسو تيسو هو جالس له خاطب اللي يسمك عرض الوادي من الحوين هل كي توجع كي كله كتب كي كل حاجة كتب يحمل بتوجع وحوق عنده كوه يا متنا هلنا وح وقت جي حاجة توسي أو أساسي أو S S A هو هاي S S S S C أساسي يا كهوه جي هذا الكوه هراء أو سواء لان توجي بقبية إدنا دافع مية بهنا ميل كلو نغنية كل أنا كان نوع من مية وانت لان وحكام ممنوع الشيء سنال لان المجالية تلمان ماها عيدي إلا حد وحو قاري ليه قيقة حالا يسوق هذا الدين هاي أنه هرتيق لنا هاي ودي هيس وحو الدولة هذا أنه هرتيق بانا هرتيق واد نولية ساكا بحي هاي ديق الله قاضية ديق الله قاضي يوسف محوية وابا اللي الشيقان هبل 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 بابا القلاي وحو لي الدين هلقا نيك النوع عاسي إن أي سؤال لا صور رأيسه أما إساق مغلية أمبالين مي أنه ملين مين واحد هاد الدتك كعشي وموجدها كعين هي أنه الدتك اللي بدك ربيبانا هاد الروا ربا الدتك هشيس كلاها بانا إساقه وانا ربا وانا جعلة وانا الدتك هي لكن واحد كان عليك خليف وقصري واحد إلين كرام مترا وانا لتوجي كريم أنا جيبوا نكعي أنا جيبوا نكعي هل كان صوفر السيرو وحولي قروا ونصعدا وحانو صعدا أنا قد تكون رقي قروا وابا كاي سومي لاس عني قروا وابا كاي سومي قبيل بوكشا كينية هل قبيل أنا ما هيسو وحود دون ها هيسو ما أنت وحشك علم بافرا هلو مركي هورتنا لما أنت بعت أبا للالني وأن كسكي سنة وأن كسكي كريم ووحي هي مالي وصعدا كاسنا مدحبو بيه سواء الله الغربة وكترة فدرالك غربة وكترة هل كان الغرب ما كنت له واحد صويع ليراها بان قلت لي حدث مجرسانك بابا كدر وكعي وعلى مري دادكي وعلى تيرية تقال وين باقى الحية علي خليف الهدو كسأل ميس علي خليف بان الجلي ما يوساق البناكي اللي تروق وقت ملهين اللي تقع وقت ميسا كتارتا وحوية أنا إذا كان معي لكرو حس بما ملاحوه قصور لي هذا ترتم ما كنت له هل كان كربا سير بيحي وقو ترتم إيه أنا قم مركع دولة دي إذا يدد كي ما بيقدر إيه أرد إيه كمان هر إيه حس بيجي يقونا وحس بالدولة ما ملك هذا إيه ملاح هذا هجك قوة أما توسين إيه هل دار المعارضنا وحنو كنت توسين المعارض الدمين اللي معه دليل إيه وحي قلدي iyo wax ma qaladlin laakiin saaka wuxuu idan soo ururo waxa soo dhaafay meesha waxa ka soo socda iyo waxa ka hugmaaya yaan loo fadhi karin ba sidaba waxa weeye waa galeena waa ino dagaal meesha ay horgaladaas dadka isku soo afuufaya ay wax geeyaan waa la gurinayna laas aanan deynayn haddii ka fashashay baanan deynayn dagaalku waa bilowday waana soconayna arinta taalo waxa weeye qaraxa kan muddada tan soconayay dagaalka kama laabanayo dadka iyaga ka tag anigu hadda xisb waa madax waay qof ba heli maayo hadda ka haro intaasan leeyahay waa dadkii aan rabay oo qaylinaya oo ay ka dhabtahay oo habeen walba lagu soo dhaarinayo hubaan lala harin لفبا للهرين تقارا للهرين وانا تقال لمية وحانا كلفي وحانا كلفي لما كان هورق الله ويا مال مكور وحانو دا هذا الكاقة ساكا تشيدين سيمو كدوة في مال مكور عادكو هذا الشيء و دقالكي ادنو دينا تكسو رعدي أباب وكدنا عبنت لان الكوشكتو وليبا حكومة دو مركا محاقو عنك هورو بدلي حاج مركا تصفا فاصلو هذا الشيء وحا بدلي ما أنت هل يساعد بمعين حرب؟ بحيه تكرر ولا أساس كتوبي؟
yaa dagaal dambe isku baabiin, laakiin fagfag kale iyo warancad dambe iyo ummaddiio kacday anigu mar kasta waxaan ka cararayay dagaal dhiig cadaawad dad isku baabaa. Laakiin waxa weeye maanta aniga anaaba mawjad bay sidata haddeen aniga waxa ii muuqata in wax badan isbedeleen maanta hadlaya iyo maanta iskuba mid maaha. Maanta waxay taagan tahay dhiiddii bay taagan tahay hala kale soo fadhiistay Cali Khaliifi halkan iyo in foore iyo babababababab garowow war garow weye tukan waka waxa weeye laascaanay dabada marsanayd laascaanaan shay jirayaa kowdhe Sayid Cigaasi isaguna waa yimi arrinta waxay u ekaatay arrintaasi waa bedelatay maalintan hadlayay iyo hadda maantaa lafteedana kuwan baan idiinayay kuwan dulbaantaan idiinayay kuwa kana dagaalka xaggamaamul baa meesha yimi qabiil may maan maamulki may annaga waan maanti waa sheegeen suushan baa dhisan baanu qabiil baa masheegay halkay suushan baa ka dhisan kowde dowladda hadda uu u yahay cabdiweli madaxdana waa la doortay whatever haddii la dhaliilayo saaka la dhaliilimayo safka hore ku jiraay hadduuba ku jiro wixii hore oo lagu haystay iyo wixii la odhan lahaa isaga yana hadda sanad ma u haray dad baa leh waxbuu ku darsanaya laakiin haba ku darsoo ama buu rabee maanta waanba la joogi karayn halkan garo waanaan fadhihi karinba waxna hogaaminayana hadda qabiil maahayn mar kastaa waxaa nahay dowladdaas puntland federaalna annagu ciidanna kama keenin kamana rabno loomana iman karo iyaga waana wada og yahay somalilan waa ogtahay inaan federaal ciidana halkan waxaa marayay farmaajo annagaa sakuurtigiisa hayna oo ilaa iyo boosaas ilaa islaa finigaal kacay ciidan kale oo sooma iyagiibuuba heshiisiinaya koonfur waa kala furfuranna marka intaayan dhismin dowladdaasi hadday siinaadeen kuwa kale idindhow ka takhallusa adag socon mayso ma soconayso waxa weeye dalku dad buu leeyahay siyaasiyiin buu leeyahay institution iyo madaxna waa leeyahay ma garatay annagu marka waxaan taagannahay oo xisbiga iyaga u horeeya arrintan meel lagu kala haraya ma jirto annaguna waxa dadkan ka mid nahay dadkaan u tartamayna weeye haddii nabad la gelayo oo wadahadda la gelayana ka mid baan noqonaynaa oo dad nabadeed aanu helo waa lagu kala leexanaya laakiin biyihii adag daad baa la soo gaaray malaka aamusi karo arrintaasi marka wixii keenay baa mas-uuliyadda qaadaya ama horgal ha ahaado ama mid kaloo soo riixay oo musabixi ha ahaado ciddii soo gelisay halkan dadka kan waxay geystaan iyo wixii loo geysto iyagaa waa la kala fadhiyey xataa waardiye ma lahayn tukara kasan lacagta lagu qaadqaaday iyo toban baa joogay iyo labaatan maawaxiyeen kowde arrintii waxaa fogaatay waa fogaatay su-aash kahay waddaa weydiinaysaan isagu waa kaskus buqosa weya waa la socdaa guddoomiyii baaba loo jooga nugaaday